shirweynaha haweenka gobolka banaadir oo loga hadlaya horumarinta siyaasadda haweenka ayaa maanta laga daahfuray magaalada muqdisho kulanka uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah haweenka gobolka banaadir mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo marti sharaf kala duwan oo kulankaasi lagu casuumay intii kulanka uu socday ayaa haweenkii kulanka iskugu yimid waxa ay falanqeeyeen doorka haweenka ay ka qaadan karaan horumarinta siyaasadda iyo adeegyada kale ee aan looga maarmi karin haweenka soomaaliyeed ugu horeyntii gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka banaadir oo kulanka ka hadal jeedisay ayaa ka xog warantay ujeedka kulanka loo qabtay haweenka mas-uuliyadda saaran mid la soo koobi kara ma ahan sababtoo ah gurigeeda marka ay joogto iyadaa arday ardayda macalin u ah iyadaa waxbarta

geesta kale qaar ka mid ah haweenkii madasha iyaguna ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta sida ugu fudud ee lagu horumarin karo kaalinta bulshada ay kaga jiraan haweenka soomaaliyeed shirweynaha haweenka daadijinta ayaan aada ugu faraxsantaa aan ugu faraxsanaha in annaka nala ka bilaabo waa ku faraxsana waana soo dhaweynayaa waxaan aada io aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka banaadir iyo ku-xigeennada iyo basma oo maaragtay u taagan haweenka had iyo jeer ahna arrimaha bulshada iyada aan sidaan jecelha aan hoos tagno waxaan leenahay hambalyo haweenka aada ku dhiirigelisaan gabdhaha guryaha idin joogo waa haweenka birito waa hooyooyinka brito inay waxqabsan karaan inaada ku dhiirigelisaan inay waxbarashada kasoo qayb galaan oo guryaha kasoo dirtaan raggan maanta idindhahaayo waxay uma qabsan kartaa gryaha ha joogo waa kuwa adinka aada dhasheen oo wax soo barteen oo sii soo dheyseen heerka maanta ay joogaanna adinkaa soo gaarsiiseen rag walba oo hormargaaran hooye ayaa ka dambeysa shirweynahana waa runtii mid muhiima waxaala jeenayaa in mid joogto ah uu noqdo oo haweenku ay ku kala warqaataan maamulka gobolka banaadir oo ay basma ugu horeysana runtii aadaan ugu mahadcelinayaa hablaha soomaaliyeed meel kasta joogaan gaar ahan gobolka banaadir ee gabdhaha gobolka banaadir joogaan waa haldoorka hablaha soomaaliyeed meel kasta joogaan sababtay tahay caasimaddii bay joogaan ayagaa la hiigsanaayaa ayagaa la fiirinaaya sida caasimaddu ay madaxa soomaaliya u tahay bay haweenka gobolka banaadirn waxay u yihiin madaxa soomaaliya gabdhaha soomaaliyeed waxaa la rabaa marka gabdhaha gobolka banaadir inay ogaadaan inaysan gabdho dhayal ahahayn o ay hormuud iyo haldoon u yihiin gabdhaha soomaaliya dhan ay wada eeganaayaan waxaa laga rabaa waxay tahay inay wax badan sameeyaan inay wax wanaagsan sameeyaan inay sharaf sameeyaan

ugu dambeyntii basma caamir jaketi guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir oo gunaanadkii goobta ka hadashay ayaa carabka ku dhufatay in maamulka gobolka banaadir kaalin muuqato uu ka ciyaarayo horumarinta haweenka soomaaliyeed sidaad ogtihiinba haweenka soomaaliyeed waa haweenka lafdhabarku ah haweenka gobolka banaadir oo doorka ugu muhiimsan loogu baahan yahay inay ka qaataan siday usoo bandhigi lahaayeen xirfadahooda aqooneed baahiyadooda e u baahan yihiin in adeega bulsho la gaarsiiyo nooci ee tahay inay maamulka gobolka banaadir oo doorka ugu horeeya oo ka qaato sida loo horumarin lahaa gabdhaha soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gabdhaha soomaaliyeed waa lafdhabarka gabdhaha wwaa lafdhabarka dunido dhan sidaad ogtihiin haweenka ma ahan haweenka waxawaaye waa laf dhabar haweenka waa waxwaaye horumarka bulshada sidaad ogtihiinba haweenka soomaaliyeed waa doorka ugu muhiimsan ay ka qaateen dowladnimada maalmihii dowladdeena soomaaliya la hananaayey calanka soomaaliya la saarayey waxaa u soo halgamay waxaa u badnaa gabdhaha soomaaliyeed ee maanta meesha aan taaganahay iyo sumcadda iyo sharaftii karaamada aan leenahay gabdha soomaaliyeed aan naftooda kusoo waayey maalkooda ku waayey ilaa ay maantana u taagan shirkan looga hadlayay horumarinta doorka siyaasadda ee haweenka gobolka banaadira ayaa socon doonaa muddo laba cisho ah waxaana ugu dambeyntii laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku aadan qodobada shirkaasi ka soo baxa xasan kaafi xaji maxamed shabeelle t v muqdisho si aada ugu adeegato bremier wallit keliya taabo batanka bay ku aadi kamirada q rka goobta aada wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna conferm ugu dambayntiina geli taabo batanka bay ku aadi kamirada q r ka goobta aada wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban